ruux walba wuxuu u nol yahay sida ay dabacaddiisu tahay ruuxa hadduu xaqa lagu leeyahay uu garto noloshiisa way wanaagsanaataa sida xaqa uu allaah uu ku leeyahay nebigeenna moxamed salaallahu calayh wasalam dadka iyo naftiisaba ay ku wada leeyihiin hadduu garan waayona noloshiisa way hallawdaa siduu doono dhaqaalo iyo boqortooyo ha u lahaadee haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nin maskiin ahaa kadib markuu helay u kun daab ah xaalkiisa sidee buu noqday magacaygu waa maxamed ciise fadland haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrib inoogu saarin maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna fadlan la soco qisadani bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda si aad u fahamto muhiimaddeeda iyo waxyaabaha laga qaadan karo nin ayaa maskiin ahaa wuxuuna xoolo ka lahaa dooro tiro yar hukumaha ay dooradaasi ay u dhasho ayuu suuqa u iibgeyn jiray mar kasta ganacsi kale oo yarna waa uu haystay ganacsigiisa wuxuu ku koobnaa ganacsatada ay soomaalida u taqaano miis ley miis ayuu ku iibin jiray alaabo yaryar oo ay ka mid tahay ukunta ay dooradiisu dhasho noloshiisu waxay sidaasi ahaataba ninkan caadadiisu waxay ahayd inuu ducaysto wakhtiyada ducada la aqbalo allahna wuxuu ka bari jiray in uu fakhriga ka saaro sidii uu sidaasi ahaadaba maalintii dambe meesha ay dooradiisu ay ukunta ku dhasho meel u dhow ayuu wuxuu ka helay ukun dahab ah oo ag taallo ukumihiisa waa uu soo qaaday wuxuuna geeyey suuqa dahabka ragga dahabka ka ganacsada mid ka mida ayaa ka qaaday wuuna la yaabay ukunta dahabka ka samaysan weliba dahab asli ah lacag fara badan ayuu ka siiyey ninkii maskiinka ahaa ayaa soo qaatay lacagtiisii wuxuuna ku bilaabay ganacsi haddaba maalintii labaad wuxuu arkay ukun kale oo dahab ah oo tii hore la mid a ninkii ayuu u geeyey sidii si lamid a ayaa lacag aad u fara badan laga siiyey mar kale ilaa ninkii maskiinka ahaa uu ka mid noqdo nimanka ugu taajirsan magaalada uu ku noolaa maalintii saddexaad haddana ukun dahaba ayuu helay hawadiisii ayaa badatay waxaa jira xadiis nabiga laga wariyey sll alaywasalam uu micnihiisu uu yahay haddii bini aadamka la siiyo waadi dahab ah waxay jeclaan lahaayeen in la siiyo laba waadi haddii laba waadi oo dahaba la siiyana waxay jeclaan lahaayeen ama hamin lahaayeen in saddex waadi looga dhigo ninkani hawadiisii ayaa badatay wuxuu ahaa nin allah baryo oo maskiinnimada inuu ka saaro allah ka baryo laakiin ma uusan ahayn mid mahdiyo nimcadii oo allah siiyey maxaa yeelay maalintii koowaad ee uu helay ukunta alxamdulilaah ma uusan dhihin ma hadda allaah waxaa ka mid a in aad wuxuu allah ku siiyey masaakiinta wax ka siiso allahna aad ugu mahadiso ficil iyo qowlba laakiin ninkan maalintii saddexaad ee ukunta u heloba wuxuu yidhi aniga waaba yaabee maxaa ukun dahab oo keliya u helaa oo aanu heli la ahay dooro dahab ah maalintii afaraad markuu soo laabtay meeshii dowradiisa ay ku dhali jirtay ee uu ukuntu ka heli jiray dahab kama uusan helin dooradii ukunta u dhali jirtay oo ganacsigan uu ka bilaabona waa ay ka dhimatay waxyar kadib dhaqaalihii iyo ganacsigii waaweynaa ee uu bilaabay ayaa ka baabacay sidiisii hore ayuu ku noqday maskiinnimadii uu ahaan jiray maskiinnimo ka sii daran ayuu ku noqday allah ayaan ka magangalnay arrintaas oo kale in ay nagu dhacdo allahna hana faham siiyo nimcada uuna siiyey allaha naga yeelo kuwo ku shukriya kuna mahdiya nimcada uu allaha siiyo garansiiyo soomaaliduna waxay ku mahmahdaan wax badso waxbeel ayay leedahay waa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan fadlan haddii aad ka heshay sheer garey si ay dad kale uga faa-idaystaan leeg inoo saar sabskribe hakiilooben janalka mahadsanid